agaasimaha u waaxda gaadiidka badda ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Jaamac Maxamed Cabdi iyo agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaraddaasi Maxamed Axmed Suugaal way weheelinayaan isuduwaha wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka ee gobolka Sanaaga iyo xogayaha gobolka ayaa kormeer ku tagay degmada Maydhe ee gobolka Sanaaga. Mas-uuliyiintan ka socday wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Soomaaliland ayaa ujeedkoodu daaranaa taabagelinta wareegtada wasaaraddoodu ku soo rogtay gaadiidka ka hawlgala badda. Mas-uuliyiintan ayaa intii ay magaalo xeebeedda Mayr ku sugnaayeen kulamo la qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee degmadaasi. Kadib kulamadoodana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda gaadiidka badda ee wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Soomaaliland Jaamac Maxamed Cabdi iyo agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaraddaasi Maxamed Axmed Suugaal. Safarkanigu wuxuu daaranaa laba qodobun, kormeer iyo dardargelin shaqada iyo shaqaalaha ah si aan u ogaano oo aan u daadejino maamul daadejin ugu sameyno shaqada wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay ugu hayso qaranka ay uga mas-uulka tahay ilaa heer gobol ilaa heer degmo. Tanna waxay ka mid tahay shaqooyinkaygaas rootiinka ah ee aanu qaranka u hayno. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadweynaha degmada Maydh. Wasaaradda gaadiidku annagu laba agaasimaha oo isuduwihii gobolkuna nala socda waxaanu halkan u nimid inaanu dardar gelino wareegtadii wasaaradda gaadiidku ka soo saartay gaadiidka soo gelaya baddeenna. Wareegtadaasi waxay khusaysay sidii gaadiidka baddeenna soo gelaya loo kontrooli lahaa shuruudaha ku xidhan hay'ad kasta oo ku shaqada la baddana ilaa bermit iyo ogolaansho laga helo hadday kalluumaysi tahay, hadday dalxiis tahay, hadday macdano baadhis iyo wax kale khuseeya tahay, inaan gaadiid iman karin badda Soomaaliland aan ogolaansho ka haysan hay'ad ay khuseyso. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta jidadka Soomaaliland ee gobolka Sanaag iyo xogayaha degmada Maydh iyo waliba sidoo kale xogayaha gobolka Sanaag Maxamed Cabdullaahi Cabdi. Agaasimayaasha wasaaradda gaadiidka dhammaan waxaan ku soo dhoweynaynaa maanta magaalo xeebeedan Maydh, iyada oo ay u yimaadeen hawl shaqo duty trip ay ku jiraan. Waxaanu si dhab ah isula fahannay ujeeddada safarkooda oo ahayd, maadaama wasaaraddan gaadiidka hadda la magacaabay ay tahay wasaarad cusub, in maamul daadejin lagu sameeyo gobollada iyo degmooyinka sidii ay laamaha kale ee dowladda wada shaqayn lahaayeen. Runtii aad baan ugu soo dhoweynaynaa maamul daadejinta ay ka wadaan gobollada aanu kala shaqayno xagga xeebaha badda. Waxaan ku soo dhawaada safarkan soo galnay oo aanu ku soo soconnay degmada Maydh, degmadaas oo si fiican loo kusoo dhameeyey hawshii aanu soconnay, iyo ma garanaysaa aynanoo si fiican ugu magaranaysaa dhammaatay. Waxaan halkan ma garanaysaa mahad uga jeedinaynaa xoogayaha degmada, taliyayaasha ciidanka, dhammaan maamulihii gaadiidka badda, dhammaan dadweynaha degmada Maydh, iyo dhammaan hay'adihii aan u soconnay ee wasaaradihii sida fiican hawsha noogala qayb galay: wasaaradda maaliyadda, wasaaradda kalluumaysiga, immigrationka, booliska, taliyayaasha ciidanka, dhammaan si fiican bay hawshaas u dhammaatay. Waxa Maydh maanta ku sugan oo safarkayga nagula weheliyey oo ilaa Hargeysa ka soo kaxitimay madax heer qaran ah oo laba agaasime waaxeeda oo hawlo shaqo u socday iyo wareegtooyin cusub oo wasaaraddu ay soo saartay, kuwaasoo daaran in sidii xeebta dee looga wada shaqayn lahaa iyo laamaha dowladda iyo institutionsku iyo ciddii hawl shaqeedka dee waaxda ka ah oo qayb ka ah, aad iyo aad baan hawshii hadday tahay degmada iyo hadday tahay heer gobolba aanu isula fahannay. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, wararka gobolka Sanaag.